haatanna buu hoodlay xubna ka mid a golaha wasiirada puntland iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo ciidamada bleska ee puntland ee gobolka cayn ayaa waxay wax iska weydiinayaan hanaanka tayeynta ciidamada puntland taasoo iminka qorshaheeduba uu ka socdo guud ahaan deegaanada puntland asma maxamed cabdi ayaa warkan ka soo dirhay magaalada buu hoodlay ee xarunta gobolka cayn wasiirada dowladda puntland iyo guddoomiyaha gobolka cayn ayaa xafiiska gobolka shir kula qaatay ciidamada daraawiishta iyo booliska shirkan ayaa looga hadlayay sidii loo tayayn lahaa ciidamada gobolka waxaana ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka cayn cabdirasaaq xaaji xasan ka dhacay shir ay isugu yimaadeen xafiiska maamulka gobolka wasiiradii nooga yimid puntland ee taakulaynta gobolka noogu yimid in ay maamulka gobolka nala dhaqaajiyaan iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo ciidanka booliska ahmiyadda laga hadlayey wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa ciidan isku dhaf ah oo maaragtay midaysan xeryaha kala duwan ka kooban oo ka howlgala amniga gobolka arrintaasi bilow fiican bay noo maraysaa waxaan rajeynaynaa natiijo wanaagsan in aan ka gaadhno waxaan kale oo horey u socotay hawl lagu dhisayo maaragtay golihii deegaanka ee degmada buu hoodle iyaduna meel fiican bay maraysaa waxaan rajeynaynaa gobolka gudihiisa wiigan gudihiisa in maaragtay gabagabo aanu gabagabeenno oo ay soo dhammaato howlaha gobolka hadda ay wasiirada u joogeen waxay u socotaa sidii loogu talagalay meelo badan bay ka howlgaleen kormeerro badan ayay sameeyeen waxay kale oo sameeyeen maaragtay sharaf fara badan oo wacyigelin ah meelo badan ayay howlgal ka sameeyeen insha allah waxaana rajeynaynaa haddii ilaahay ka dhigo sidoo kalena guddoomiyaha gobolka cayn cabdirasaaq xaaji xasan ayaa waxa uu sheegay inay meel fiican marayaan dhisitaankii golaha deegaanka oo ay ka taagnayd muran u dhexeeya qaar ka mida beelaha dega gobolka bulshadaas horta marka ugu horeysa waxay tilmaan u tahay rabitaan fara badan oo loo hayo maamulka puntland in maaragtay dadku uu ka tirsan yahay baa waxay muujinaysaa in qola kastaaba ay doonayso nambar fara badan inay ka hesho khilaafaadkaas waxna waa la dhammeeyey waxna rajaanu ka qabnaa in la dhammeeyo wax kale oo uusan ku hayaana ma jirtee tirada ay kaga qaybgalayaan qabiil kastaaba unbay rabtaa tiradan la siiyo tiro ka badan inay hesho insha allahu waxaan rajeynaynaa in dhowaan la soo afjari doono khilaafkaas isma maxamed cabdi asma degan warbaahinta dowladda puntland magaalada buu hoodle